وددان كورنتدا بيركينا خبط وودو ودوينكا مقدشو مدو اوغو نبكا بدنيدا ايد قاب لوغو شخي ميسنجرين مربا موحان بنيسني دغمدا لمبا انان كغورنو dhibaatada wadadan ugu haysay aawadeeda ko jamka jiray laba xabo dooran samay jiray hadana waxaan sameeyaa hal kartoon iyo bar nafsan qaba macnaa dadku waa kala gadanayaan shaqadu waa kala socotaa dibka lagu qabo meeshaan dhidida ka imaanaysa meeshaan lagu ayay la infant checkpoint ga alxamdulillah dib inta noo laga dhigay baado inta laga baxayo wadadan aan kala soo hadlayo waa isgooyska korontada ee degmada wadajir ee gobolka banaadir daawade aqoon buuxda ayaa u leedahay wadadan waxay ka mid ahayd wadooyinka caasimadda ugu jaamka badan oo dadka degan madiina iyo gabaarida ka soo baxay madiina halkan wado iga dambeysay ay isticmaali jireen markii aad shaqo u socoto oo kale waa in saacad ka hor aad soo baxdaa si jaamkan uu u soo diyaar garoobo sida uu gudbi lahayd hadda xal ayaa loo helay oo maamulka gobolka banaadir ayaa ka soo jawaabay oo wadadan wado labaad ayaa la furay oo tan wadadan horteeda marta hay-adda villa bay dhabo hal wado oo ka mid ah oo jagboyntyada dhagaxyada yaala mid ka mid ah ayaa la qaaday oo aada bulxuway nafis weyn ayay dareemeen dadka wadaha mootooyinka iyo dadka degan degmada wadajir oo wadadan dhib weyn ay ku qabeen sidoo kale marar badan ayay cabasho soo gudbiyeen dadkan isticmaala wadadan isgooyska korontada ee degmada wadajir ee gobolka banaadir qaar ka mid ah wadayaasha mootooyinka ayaan wareysan doonaa baldareenkooda maadaama wado labaad loo furay oo ka baxda isgooyska korontada ee horteeda marta hadda darawalada mootooyinka wada iyo darawalada kaxeeya baabuurada kaleba hadda xur waxay u yihiin qaar inay maraan wadadan horteeda marta qaarna inay maraan wadadan iga dambeysa isgooyska korontada wadadan korontada beerkeena qabatay waa wado wadooyinka muqdisho midda ugu dhibka badneed ahayd qaab loogu shaqeeyay maysan jirin dadkii shaqadina mootooyinkii waxay u badan yihiin magaalada qof walba wuxuu kuleeyay soo baara waa buulxuwey rabaa banaadiraa rabaa axmarweynaa rabaa bakaanaa rabaa markaa qofka soo qaadood inta aad ka soo leexato hal saac baraa taagnaanay qofku waxaaba laga yaabaaba oo si kusoo heshiisa $3 nus dollar inuu kuu tuuro oo uu kaa degto oo xagga mooto kale uu ku sii raaco marka dhibaatooyin aad u culus marbaa mawaxaanba niyeysanayba degmada dhanba inaan ka guurno dhibaatada wadadaan nagu haysay aawadeeda marka sidaas awgeeda dhibaatadaas horta wadadaan ayay qaba jirtay hadda niyo alxamdulilah alshukurillah ilaahay wuxuu dhahay lain shakartum laasiidannakum uu dhahay ilaahay wala in kafartum ina cadaabii la shadiid nimcadayda haddaad ku mahadisaan waa idin siyaadinaa uu dhahay ilaahay waxaa la furay waddo xasahila cagteeda ayaa waddo laga furay waddo oo u leexanaysa dhinaca khadka bulxuwe waddadaas markaan helnay wax yar oo macnaha nafisaana soo galay oo cariirigii hore aan ahayn oo wax yar oo nafis ah ayaana soo galay marka haddaysan laakiin ay wadadan ahaan lahayn madaxaa laiskulu jiri lahaa madaxaa laiskulu jiri maxaa yeele baabuurta waaweyn oo amison galayso baabuurta dhagaxda mootaleedii hashaan wadda ayaa ka dhexaysa hashaan wadda ayaa ka dhexaysa marka dhinac loo shaqeeyo ayaa la waayey waa laisku cakirmay wadadan waa lagu dhibaataysanaa alxamdulilah gudoomiyaha waxaan leeyahay hadda wax keliya la taaban karo u qabtay gudoomiyeyaasha soo mareen waa intaanu sameeyaa la enfante wadadan gudoomiyeyaasha soo mareen dhan way arki waayeen inay intan furaan hadda wuxuu sameeyey mid uu furaba alxamdulilah tan kalena waa ka sugeynaa inuu tan aadiisa beera banaadir inay furaano villada ma aragtay inay furaano ayagaa ka sugeynaa mafante alxamdulilah waa saaxiib wax wadada markaad marayso ama qof macaamiil oo ku weydiiyey madiina u socdaa waa ware xilligaasiyta ma saa subaxdii halkan uga baxo aniga madiinaa degnaa kowdhe saas waa halkaan oga baxo habeenkii soo laaba jira habeenkii maba soo laaba jirin bikaas dhibkii yaala ogaamo saaxiibkii alxamdulilah laakiin ilaahay wuxuu keenay waa lagu sabraa saaxiib dhib weyn aan ku qabnay wadadaan la furi waa alxamdulilah rabbilcaalamiin waa ku mahadinaynaa gadoobiyahan waa ku mahadsan yahay sidaa iyo si ka fiicana rajaynaynaa jaamkii abal iyo jaamka hadda isku mid ma aha nabad aan qabnaa alxamdulilah markoo jaamka bata qarax anba ka cabsaayaybo markoo waxaan damcibo bambaasi muu noqotaa ama kenya ma gashaabo hadda laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin wadnagayga waa fadhiyaa ko jaamka jiray laba xabo dooran samay jiray haddana waxaan sameeyaa hal kartoon iyo bar nafasaan qabaa micnaha dadku waa kala gadanayaan shaqadu waa kala socotaa owel laakiin waa cakirnayne alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wadda labaad oo fiicanaa helnay waynu ku mahadsan yihiin madaxda wixii wadda xamar ku xerxeranna in la furaa rajeyn lahay aniga sidaasaa jeclahay soo maaha
wadada ku suganahay dhibaato badan ee macnaa naga dejisay sababtoo ah culayska dibka lagu qabo meeshaan dhidida ka imaanaysa meeshaan lagugu ayl infant checkpoint ga alxamdulillah dib inta noo laga dhigay baado inta laga baxayo waxaa dareemi jira macnaha cabsi macnaha maba imaan karinba meeshaan macnaha checkpointigan korontada meesha jaamka gaasa camala umalaynaysaa oo masaakiinta lagu haysta camala umalaynaya inaad joogna camal mafahanta marka walaa alxamdulillah walahi saasaa dhihi lahaa way ku mahadsan yihiin madaxda inta kalena furaa dhihi lahaa ileen boojibooji laga baxaa fiican ma ogtaha dalka nabad waaye annaga dal shisheyna ma haysto marka waddooyinkaa noola furaa dhihi lahaa haatan bulshooyinka ku nool qaybta galbeed ee degmooyinka wadajir dharkeenley iyo kaxda oo waddadan adeegsan jiray waxa ay dareemayaan nafis weyn maadaama waddo labaad ay heleen cabdinaasir cabduqaadir saalax shabelle tv muqdisho isbitaalka alcaasima ayaa u soo kordhiyey bajaajleyda gobolka banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimanimis 150 dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aad bajaajle tahay ka faa'iidayso fursaddan qaaliga uu ku sameeyey isbitaalka alcaasima